All right, we're going to get started. Good evening, and thanks for being here with us this evening. My name is Renee Murphy, and we are glad to bring information to you about our safety plan and our safety proposal and our concepts that we need to hear your feedback on. Your feedback will help to shape our recommendation that we'll take to the board here very soon. So your voice matters, and we can't wait to hear your response to our ideas, and we're glad to share the information here with you this evening. So tonight you'll hear waan idin salaamay salaant kadib waxaan ka hadlaynaa arrimahan quseeyaan maaragtay nabadda maaragtay iskuulkeena sidaan ku sugi lahayn iyo maaragtay arrimahaas waxaa jiraan arrimo fara badan oo maaragtay aan ka wada hadalnay beri tole ee maaragtay beri hore oo aan ka dhiganay wax annaga maaragtay na quseeyo markaas ayaan maaragtay ugu yaraan waxaan ku soo qiyaasi karnaa intaas in maaragtay naqshadeenu waxay ku qoran tahay in maaragtay aan ku bilownay bilowgan kadib waxaad arkaysaan maaragtay annaga jefferson.com maaragtay labas markaad fiiriso ayaan leenahay websitekeena websiteku markaad soo gashaan ayaad arkaysaan arrimaha dhan oo maaragtay oo waxaad imaan kartaan town hallka JCPS-ka maaragtay ay leeyihiin sidaa darteed waxaa qiyaas ahaan maaragtay hadal laysugu raacay in maaragtay farrimo gaagaaban laysku didiro maaragtay markii su-aalaadka laisweydiinayo waxaan waxaad maaragtay halkaa ku qoran ayay ku qoran nambaraha maaragtay aad la yarinayo 3 0 2 9 9 3 oo maaragtay mid nambarkaas ayaad isticmaali kartaan waxaad isticmaali kartaan 4 0 1 1 8 su-aal haddaad qabto oo maaragtay aad kasoo weydiinaysaan nabadgelinta maaragtay iskuulkeena dr poli ayaa nala joogo oo maaragtay isaguna waan idin salaamay waad ku mahadsan tahay maadaama noo soo qayb gasheen waxaan iskugu maanay inaan maaragtay u bixinay maaragtay ulajeedad aan lahayn fadhigin aan soo dhaafnay ciyaalkeena oo maaragtay iskuulka gudaha in maaragtay inabad ku qabaan in kale sidaan ku kala ogaano middan ayaa ahayd mid maaragtay layskugu raacay waxaa cusub aan wadaa maanta proposal cusub oo maaragtay aan rabnay in maaragtay nilin sheego staff and studentka maaragtay hadal ay iskugu raacaan ayaa ah maaragtay elementary schoolka 1 maaragtay laga soo bilaabay resocial badanaa jiraa oo maaragtay bixiyaan additional support waxa la yiraah waxaa jiraan chief operating officer ee la joogo Chris Parkin asaguna joogo wuxuu ogi maaragtay wuxuu la joogaa annaga maaragtay hadhow u naqso qabgali doonaa maaragtay farrimahan in maaragtay noo gudbiyo wixii ka imaanaya oo maaragtay halka naqshadeenu wax saaran maaragtay waxaa jira naqshadaas camal oo maaragtay ku qoran oo tusinayo in maaragtay JCPS schoolkeena 2 sano waxaan kusoo darnay farrimahan camal oo maaragtay mental school wax layiraa kusoo darnay middaasna waxay nagu noqotay maaragtay wax aad nagu caawiyo ciyaalkeena middle school iyo high school kuddii maaragtay ayaa noqdeen mid maaragtay wax u baahan kamerayaal in lagu suro albaabada klaasyaasha iyo maaragtay iskuulka hallwayga maaragtay in lagu suro maaragtay kamerayaashaas waxaan madana kusoo darnay security-ga maaragtay oo district-ka oo iskuulka maaragtay markay dhib ka dhacdo ayaguna maaragtay dhaqso ku gaarayaan waxaad arkaysaan 4 mental oo maaragtay helpers ayaa joogo maaragtay gun violence haddii ay dhacdo xabado maaragtay lays dhaafsado askarin ayaa u taagan waxaa joogaan maaragtay violence prevention oo specialist ayaa nala joogo oo maaragtay elinaya maaragtay xumaatadan camal maxaa jiran dhibaato maaragtay kuwan camal oo maaragtay aan la sameynayay la rabay dadka inay ogaadaan ugu yaraan dadka in layskugu raaco yaraan waxaad ku qaadanaysaa sidaas ayaan maaragtay iskugu raacinay JCPS markay fadhigeena maaragtay xalay dhacday aan isku raacnay 9 18 kii lasoo dhaafay waxaa jiray maaragtay dabaaldiga la sameeyey oo dabaaldigii laysku raacay in maaragtay arrimahan camal laysku gudbiyo maaragtay LAPD 17 ayaa joogeen J-Town oo maaragtay St. Matthews Police Station halnuna ka yimaaday
شوتي يس ايان كلهن ماركتي ديبارتمنت بوليس تاع او سامغا ماركتي 2019 كا سانت ماثيوس ناسيل سكوميت اي هيد اشورنس ديبارتمنت كودا شيريفز ديبوتيز وحاج جوجين اسكارين كلاي او ماركتي هلكا سانت ماثيوس كي امادين او سكول كو جوجين او تبن ماركتي دادودو تاعي ان وحال ربي ديزيشن او ماركتي جو ان ديفرنت ان ماركتي كدوبن ان قادنو بوليس ديبارتمنت ايا ماركتي شي غي مكوري عريمان عمل ان ماركتي ليس كو راعي ان وحاجر الكونسبت او ماركتي ماركو ليس كو راعي او ددكنا اي ربي اني اوغادان ان مركز سيا درتيد ايا نيس كو راعينا ان ديار ويان وحي ماركتي نقشد دين نقبتو او ماركتي ان اوصو ديقني هالكاس اياد كاركيسان او ماركتي ان شاء الله او ماركتي ليس كو راعر دونا ان عدد اركيسان هالكاس نقشد دوها سهران وراقد او ماركتي ان كترجو ميسو ان انت او ماركتي اسكدو انا اقول ماركتي ميلاس ان ماركتي واحد لغا سميستو ان اسكرين تا ليس كو كينا يهل غاس ايا ماركتي كتاغن ان ليس كو راعي ان مركز واحد اركيسان ان لو انفوزمنت اوفيسان ايا جيران ماركتي اقول يين ماركتي ان ماركتي لغا غارسيو في عنيدا ماركتي فردigan لغا قبو ان مانا سهلنا ماركتي ان لو انفورسمنت اوفيسر ايا جيرو ان مركا سيدا درتيد مهاجران ماركتي ادمنستريتور او ماركتي او خيل سارن اريماس ان مركا سيداس ايا جيرو ماركتي ان سيفتي اند سيكيورتي قف كشقين ايا جيرو ان ماركتي ان وحاجر بيل ريليشن شيب ايا الربا وحال ريبورت دريمه ان ماريتي عيال كمارتي ان اسكو من نقطه ان هدي اي جران ماريت عريم الربا ماريتي ان لا سو شيغو ولا سو شيغي دونا ميداس ماريتي ان قف ايا جوغو ماريتي عريمه كو دي كسوده شقي كرو ان 21 سنجري هذا اركتان وحاجر ماركتي دد او ماركتي شقدان سيفعن قبينيان او ماركتي اوك شقدان وهاي كميت تحي وحان هوالو هيا بقول كي بقول ماركتي ان وحا جوغا الميديا ماركتي بريس بولكا ايا شيغي دونا اريمها دان اسوغو كا هادلايو ان ماركا وها لا جيل لها ماركتي لا جيليس لها اريمان قف ماركتي ترجمه او ماركتي حل اسكو سارو ان ماركتي اوغل ان اريمان عمل انو غدبيو ان وقت كما سنتهي وحاجران ماركتي اريمه لسو بندغي ان اسكرين ماركتي سيد لوغو هلي لها ان ماركتي لربي ددكان ان ماركتي ماركاي ماركاي ديب دعدو ان قف ماركتي سو غلو او ماركتي ديباتدنا ماركتي نال حليو aya la rabay ugu horeyn askartan sidoodaba maahan maareeyay askariin oo maareeyay in cadaysteen in maareeyay arrimahan amal ay ka ciyaaraan misna maareeyay shaqadan amal ay inay isugu bidiyaan in ma dhacdo in waxay ay cadad u leeyihiin mis caad u leeyihiin in ayaga waxay u diyaar yihiin inay sameeyaan siday maareeyay nabad maareeyay dadka ay la joogan ay sugan een ciyaalkana maareeyay sidoodaba hadii maareeyay ciyaal la sugi waayo nabadooda waxaad ogaataan in maareeyay marnaba aysan dhici karin in maareeyay arrimahan amal rais dafsado annagu maareeyay amaan ku suganahay in maareeyay in lays dafsado ee midan maareeyay inay dhicisuna ilama ahan marka sida darteed ayaan u maleeynaa ciyaalkeena waxa la rabaa in aan la hadalno oo maareeyay hadalna as dafsano een halkeen hadan hadal isu dhaafsano waxa dhici karta in maratay in adii oo maratay administration laga soo waco arrimaha dhan maratay in ciyaalkeen aan ku dhigi karno waan ka wada hadleyna in school safety officers adii aan fiirino maratay ayagu waxay soo dhaheen maratay in arrimaan amal ayaa jiro ee maratay in waxa aragtaan in arrimahan ayahan wax maareeyay
waxa maaragtay maskax galaya oo ayagu ba maaragtay dhib aanan u keenaynin. Sida darteed ayaan idin leenahay maaragtay ogolaansho haddii laga helayo maaragtay ayaa dhiciso haddii waalidiintii annaga aan isku raacno, haddii ay dhacdo maaragtay ciyaalkiina aan isfahmi weyno, caalidiintii inay meesha soo galaan oo ciyaalkood marka xafadaha imaadaan ay ku kala hadlaan maaragtay ay ku kala sheegaan. Qofkan ayaan u gudbinayaa, qofkan isagana wuxuu ka mid yahaa dadka maaragtay arrimahan wax ka og oona sheegaya maaragtay ficnida ay leedahay maaragtay meelahan askarta aan iskuulka dhiganayno in maaragtay ay wax ka sheegaan. Ma sahlano sideeda banaanba maaragtay arrintan horta sidii loogu bilaabi lahaa, sidii loogu dhammayn lahaa. Waxaa jiraan arrimo fara badan oo maaragtay aan ka wada hadalnay ugu horreyn, laakiinse ugu yaraan wax nagu qaadanayo hadalkan oo nagu raacayo ayaa iska yar. Waxaa la jecel yahay haddii ay dhacdo in maaragtay dadkan ay maaragtay iskuulka yimaadaan, waxaa la rabaa ciyaalkii in aaminkooda dhan maaragtay laga helo oo dadka ay isku aaminaan oo ay dhahaan haddii ay wax dhacaan waxaa joogo dadna difaaco oo korna naga ilaasho. Waalidiinteen waxaan ognahay shaqadan inaysan ahayn shaqo yar oo maaragtay waa shaqo saha oo maaragtay shaqo adag. Maaragtay ciyaalka in waqti walbo lagu dhaho qofkaas ayaa ku ilaalinaya naftaada ilaasho. iyo maaragtay arrimahan dadku waxaa laga yaabaa ciyaalka yar inay isku naxaan oo iyaguna ay balance maaragtay noloshu ay ka waayaan mararka qaar oo dhaaf dhibna u keeno. Sidaa darteed ayaa maaragtay aad ka dareemaysaa mararka qaar waxa ay sameynayaan ciyaalkeena ma ahan anagu maaragtay waxaan ogolaanayno, laakiinse uma sameeyaan maaragtay caada. Haddaan fiirino maaragtay waxa la yiraa responsibility ability, waxaan ka hadlaynaa ugu yaraan haddii aan dhahno maanta qofkan dhib ayaa soo gaadhay, waxaa la rabaa maaragtay arrin degdeg maaragtay askarta in lagugu yeero. Waxaa la maaragtay laga hadlaya halkan waa sida maaragtay askartu ay maaragtay si dhaqsi ay ku imaan lahaayeen misna hase ay kusoo ordi lahaayeen oo arrinta siday maaragtay kusoo geli lahaayeen ayaguna ay fahmi lahaayeen ayaa la rabaa in la arko. Sidaa darteed ayaa maaragtay aan ka hadlaynay arrintaas ilaa maantadan maaragtay loo fadhiya. Markaa kadib waxaad arkaysaa maaragtay assessment yar in la sameynayo, assessmentka oo ah maaragtay lagu ogol yahay ayaga maaragtay assessment hadda yira haddii la yira waa itixaan maaragtay askarta in la itixaamo oo la fiiriyo haddii maaragtay wax walba ay dhacdo haddii ayagu maaragtay wixii dhacay ay maaragtay si fiican ay u qaadan karaan, sida ay ku dhacday inay si fiican imi si xun ay ku dhacday, sidii ay ku dhacdaba maaragtay ayaga inay maaragtay ku nabad qabaan oo maaragtay ay dhaqsi ku imaan karaan oo maaragtay ayagu og in maaragtay halkaas aysan u imaanaynin arrin ciyaar leh, ay u imaanayaan arrinoo ah arrin maaragtay xooggan oo la rabo maaragtay digniin oo maaragtay ay dhaqso ku imaanayaan maaragtay. Haddana waxaan ku celinayaa Dr. Polio. Dr. Polio sidiisina waxaad u arkayaa maaragtay waxaad ogaataa waxaan ogahay in maaragtay aysan sahlanayn maaragtay dadkaas waxay dhaheen waxaa la rabaa in maaragtay arrintanu ay noqoto arrin 40 hours ugu yaraan waa 4 saacadood oo maaragtay training la mariyo. Training haddaad fiiriso waxaa jiraan arrimo fara badan meesha lagu soo qoray maaragtay mana sahlana arrimahan maaragtay sida lagu qaadan lahaa maaragtay bishiba in waqti walba training maaragtay samag marki lagu jiro degdegnaa maaragtay loogu bixiyo. Aniguna sideedaba maaragtay waxaa jiraan maaragtay intan ayaa jirooga maaragtay fara badan ayaad arkaysaan ugu yaraan waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 training ayaa la marayaa, waxaana loo marayaa muddo 6 saacadood oo maaragtay ay ku qaadanaysa askarta loo baahan inuu meesha joogo, ilmaha cilaaliyo, loogu baahan yahay inuu maaragtay ka qayb qaato.
اي ميد دكلنا ما ركت وي افرت السعاده وبشي ان ما ركت ودتك ما ركت سيفتي سكول كجوغان ادمنستريشن كا افرت السعاده وبشي وحي كو سمينيان ان افرتنا وحاجران ان ما ركت انغنا وحنا هان سو بندغني ان اديغو ما ركت لما اوغو ان ما ركت غبدا سان سو دويننا and Dr. Polio waxa ma aragtay kaaga mahadcelinaya and su'aal fara badan ayaan la soo weydiiyay su'aaladkii ma aragtay anaguna waan jawaabi weynay JCPS City Proposal wa arin ma aragtay waqti qaadanaysay Dr. Polio hadii halkan aan ka saarno MHS waxaan ka hadlaynaa and ma aragtay arrimahan waxaad ku imaanayaan meeshan linkiga aad u jeeda telefoon number ayaa jiro مسج جاتو سوغر كرتو مسنا نمبرا مسج كيو انا نغس سوي كرتا ان هاي هال كاس كو قران ان تاون هول كاتا دي مادين اماريتي وهيلي سان ماريتي لينك هنا تليفون نمبر كو واحد مسن وصل دران ان لبا نمبر اي اجرو هل واحد جرا ماريتي واحد كو سوي دين كرتا ماريتي سكولكا اي ماريتن هل واحد كو ويدين كرتا ماريتي بورد كيو وحي ماريتي مسجوكو ان ماشاس نمبر كو صدح ابر سجال sagaal hal lix meeshaas waxaad ka soo weydiin kartaa wixii nabadgelyada maarta iskuulka waxaa jira afar hal eber hal afar sideed meeshaasna waxaad ka soo weydiin kartaa maarta arrimaha iskuulka sidii maaragtay loo bandhigaya waxaa joogan community members oo maaragtay imaadeen oo su'aalad ku weydiin rabaan su'aaladkaas ayaa maaragtay ugu yaraan la isku keen karo maaragtay far badan oo maaragtay sida Matthew Police Station ka imaadeen LAPD da maaragtay SPA da ku di maaragtay wixii meesha imaadaan ayaa maaragtay aan ku hayna marka hadii aan dhahno maaragtay saba dhibaatada maaragtay sida Dr. Mary waxay ahayd naag oo maaragtay ayaguna dhaqsa maaragtay shaqadan maaragtay la qabsatay waxayna maaragtay waan idin salaamay haddana waan ku faraxsanahay maadaama maaragtay aan idin ka mid noqday dad maaragtay inta joogaan processkana maaragtay qayb qaadanayaan waxaa maaragtay ugu jeedna halkan arrimo maaragtay keenaya fiicni sidi maaragtay Chief Buggins, Dr. Polio iyo Chief Mo wixii ka hadleen arrinta maaragtay anigana maaragtay inaan ku daro commentskii ayaan rabnaa inaan dhegeysano stakeholders ayaa nala joogaan fara badan ayagoo maaragtay rabaan inay maqlaan maaragtay feedback session aanna bilaabayna insha allah ayna waxaan waxaa jirta call of friends maaragtay ayadoo ah elementary community ay ka mid tahay ayadu maaragtay gym call ayaa jirto maaragtay ma bilaabi kartaa ani su'aal ayaan qabaa su'aasha aan qabo waxa weeyaan gabadhan waxay leedahay mayga train gari doonaan arrimaha khuseeyaan maaragtay fiicnid aan qabno oo aan isku raacayno Chief Buggins ayaa maaragtay su'aaladka ayaa isaga kaaga jawaabaya Nicole haddii aan ku fahmay waxaan train garaynaynaa officers oo maaragtay currently nala joogaan middaas aan ka hadlayaa haddii aad iga jawaabi karto robina halkan in wax yar inuu hadalka sii daraa laga yaabaa some of the waxdarkiisan staff ka khayr iskuulka joogaan in maaragtay ay ka mid noqdeen dad maaragtay wehel oo maaragtay ayaguna ay ogyihiin shaqadooda waxayna sii wadan doonaan trainingkooda maaragtay waxay jawaab ku bixinay u bixinayaan dadkaas oo maaragtay ah dadka maaragtay security boardka training ayagana waan u haynaa waad ku maasan tahay Nicol waad ku maasan tahay bisaar me gabadhanna waxay maaragtay u taagan tahay Marian waad soo dhowow waad ku maasan tahay meeshaas waxaan ka mid ahay proponent education ka maaragtay waxbarashada ayaan maaragtay jecel yahay mar waqti walbo arrimahaas in ka hadalno
waxaan rabnaa inaan noo sheegto haddii plans aad u qabtaan arrimahan sida maaragtay aan ku gudanno mis aan ku gudagalno. Mary, waad ku mahadsan tahay. Waxaan wallaahi feedback fara badan aan helnay oo maaragtay isku mid ah. Waxay maaragtay haddana khuseysaa stakeholders fara badan ayaa joogaan, sidaas darteed ayaa ogolaansho maaragtay aan ka wada helaynaa haddii aan ku raaco maaragtay iyaguna ay ogol yihiin ciyaalka maaragtay in ay sii wadaan la joogooda. Wax maa ku darataa? Maya, waan ku xumahay. Arrintan waxaan nooga hadlayno horta sababta ugu weyn maaragtay aan isku keenay waxa weeyaan, kuwoodli haddii la fiiriyo sababtu waxaa ka mid ah sida maaragtay arrimahaas. Waxaana markaa la samayn doonaa recommendation oo maaragtay district aan ugu dirayno oo programkan quseeyo. Markaas waxaad ogaanaysaan arrintan inay tahay arrin xooggan oo maaragtay ona u baahan xaqiin lagu dhaqmo. Maaragtay ciyaalkeenana waxaa la rabaa maaragtay sidoodaba in la dareensiiyo in maaragtay xar loogu dhaqmaayo. Runta, Chief Perkins, waad ku mahadsan tahay. Mariana, waad ku mahadsan tahay. Student ayaa nala joogo. New Bar Middle School ayaa na maaragtay. Waxaan ahay 7th grade student weeyaan. Mr. Brooks, ma soo dhawaan kartaa walaal adiga oraali ah? Su'aalo ma qabo? Waxaan rabaa in maaragtay inaan ii sheego waan ku haystaa maaragtay waa jecel yahay plankiina. Waad ku maadsan tahay maadaama nala joogtay maaragtay NTI arrinta in maaragtay ay la fiican tahay. Maaragtay Brig Mekan ayaa nala joogo, JCT ayuu ka socdaa. Arrintana wax buu ka ogyahay, marka waxaan soo dhoweynayaa. Waad ku mahadsan tahay. Maaragtay JCPS aan soo galay maaragtay waad ku mahadsan tahay horta igana raali noqo. Maaragtay Marian, waxaan ka hadlaysaa maaragtay ay taabatay meeshii aan weydin lahaa ayadaa weydiisay, laakiin si ani su'aal saa weyn ma qabo aan weydin lahaa. Waa ku mahadsan tahay horta, waad ku mahadsan tahay maadaama aad isoo qayb qaadisay maaragtay arrintan. Wallaahi waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waan jecel yahay maaragtay inaan ka qayb qaato. Waad ku mahadsan tahay adiguna. Markay community text line ayaan had maaragtay Mariano Ezekiel qof maaragtay su'aal kale qab miyaa jiro maaragtay chatka maaragtay inaan soo galno haddaad wax bahaynin ay sheega. Haddii maaragtay wax la weydinaysan jirin ma su'aal kale aan qabaa haddii ay diyaar tahay. Su'aasheeda kale waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan ogaado in maaragtay hubaal maxaad nooga sii kartaan oo askar fake ah maaragtay aan la ogeyn, misna askar maaragtay aan document oo history haystaan oo maaragtay dowladda aysan ogeyn, maxaad iga sheegi kartaan? Su'aasha way wanaagsan tahay. Chief Board maaragtay way ka hadleen arrintaas maaragtay. Waad ku mahadsan tahay su'aashaas maaragtay inaad na weydiiso. Waad ku mahadsan tahay. Sideedaba maaragtay waxaa jiraan law enforcement oo maaragtay fara badan, laakiinse midan hadda annaga aan wadno mid maaragtay meelaha banaanka laiskaga soo qadqaada maysan ahayn, waa mid maaragtay dowladda loo hortagay qeybta ay leedahay maaragtay dowladda oo askarta qeybta maaragtay ammaan sugga ah. Qeybtaas ayaan tagnay oo qeybtaas ayaan maaragtay wax kasoo bara aan kasoo qaadanay maaragtay askarta. Waad ku mahadsan tahay. Hadda maanta halkaas ayaan kugu soo celinayaa. Maaragtay halkaas su'aalo fiican iyo su'aalo maaragtay jawaabo fiican ayaa la bixiyey. Waad ku mahadsan tihiin comments iyo wixii maaragtay wax ka daar maaragtay kudi. Dr. Polio ayaan rabaa in halkaa kusoo celiyo. Dr. Polio, dadka qof walbaba maaragtay halkan joogo oo arrimahana maaragtay la isdhaafsanayo, waad ku mahadsan tihiin.
waxaan rabnaa inaan ogaano Saudi administrators may ka mid ahaanaysaa misna way ka duwan tahay arrimahaas. Arrimahaas horta waxaa jirta maaragtay inaan ogaano meesha wax joogaan fara badan. Horta waxaa weeyaan sidoodaba macalimiin misna waa maarata educators waxa la yiraa, wax maarata waxbarashada dadku maarata ugu dadaalaan. Haddaad aragtaan marda waxaa jiraan naqshadaad meesha waxaa lagu soo qoray purpose of city administrators. Haddaad arkaysaan qof walba waxaa la rabaa inuu haysto bachelor degree oo maaragtay of maaragtay education arrimahaas maaragtay wax ka og dadkaas maaragtay. Waxaana dib loo raacay in la fiiriyo safety backgrounds inay leeyihiin, sida maaragtay security background dadka arrimahaas maaragtay shaqada kasoo shaqeeyay inay ka mid noqdaan. Marka assistant principal haddaad fiiriso waxay maaragtay badi waqtigood qaataan sida maaragtay waqtiga ay ku ogaadaan maaragtay sida instruction macalimiin loo siiyo, ciyaalka loo maaragtay edeb loo siiyo, maaragtay arrimaha edeb qusay inay wax ka bartaan. Deputy principal yaasha iskuulka joogaan guddigood shaqadooda maaragtay way adag yihiin, laakiinse iyagana waxay u taagan yihiin iskuulka maaragtay dabiicadda inay ka wanaajiyaan oo maaragtay wejigana ay ka wanaajiyaan. Sida maaragtay annagana maaragtay aan u taagannahay dowladda waxay noola taagan tahay arrimahaas maaragtay inay wax ka qabato oo maaragtay ay noo ogolaysiiso inaan maaragtay ay nagu naqaysnaato. Waxaa jirta maaragtay dad oo maaragtay relationship-ka ciyaalka la rabo maaragtay xiriirkooda in lagu adkeeyo. Askariin khayr ayaa jira maaragtay oo dad khaas oo maaragtay fara badan ee maaragtay fara badni ee maaragtay haddii horta ciyaalka maaragtay haddii maaragtay ciyaalka hataa waxay maaragtay na weydiiyeen haddii sabtidi iyo haddii cid aan joogo aan wax arko oo aan rabo safety administrator inaan maaragtay la hadlo sidee maaragtay ku gaaraa. Haddii maaragtay haddii ciyaalkana ay dhahaan banaanka ayaa wax kasoo dareemay, waxaan rabay dadkaas inaan wax u sheego sideen ku gaari lahaa. Hadda arrimahan camal annaga sabab ay nagu dhigtay maaragtay ciyaalkeena inaan aamino. Dr. Poli, waad ku mahadsan tahay. Security on school buses su-aalaadka ayaan qabnaa. Maaragtay haddii ciyaalka la dareemo in axabada ay soo qaadaan misna midiyaal tuuriyaal ay gashtaan baagooda sidee ku ogaanayaan maaragtay security baska saaran? Maaragtay haddii arrimahaas camal ay soo dhacdo maxaa la dhihi lahaa? Midaas horta waan ka hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa waad kumaasanta soo iga marayaraal noqda arrimahan camal maaragtay inaan qaadano oo maaragtay xoog aan saarno dan ayaa noogu jirto. Meeshan additional ma ahan, keliya waxaan ka sheekeynayno oo askarta in lagu soo daro halkaas. Positive culture maaragtay inaan ka hadalno ayaa la rabaa in maaragtay xoog la saaro. Priyant waxaa la fiirinayaa wadada maaragtay ugu wanaagsaneed la raaci lahaa oo ciyaalkana maaragtay loo dhibaatay laheen. Midaasna aan sahlaneen arrimahaas maaragtay in maaragtay la saaro xoogga. Haddii xoog loogu saari waayo arrimahaas waxaad ogaataan in maaragtay arrintaasina inay noqonayso arrin oo maaragtay arrintaasna maaragtay haddana adigaana ku weydinayaa mar haddii wax dhib aan ka dareenno maxaana maaragtay askar wacaynin? Multiple locations haddii ay ka shaqeynayaan haddii waxaad arkaysaan mararka qaar haddii ay maaragtay wax dareemaan maaragtay ma sahlano horta askarta sida lagu soo gaari lahaa. Askarta waxaa laga yaabaa in maaragtay patroolkood markay sameeyaan ay meeshii ka yara dheeraadaan oo maaragtay haddii meeshka yara dheeraadaanna waxaad ogaanaysaan arrimahaas inaysan noqonayn mid arrin maaragtay sahlan. Maaragtay askarta sida lagu helo markaas way adkaanaysaa, laakiinse haddaan ku haysan lahayn maaragtay meeshaas haddii askarta ugu dhowaan aan ku haysano waxaad ogaataan maaragtay sida ugu raqiisan ayaan maaragtay ay gaaraysaa maaragtay aan kusoo gaaraynaa. Su-aashaas ugu xigta aan weydiinaynaa maxabada haysa axbad may qaadan karaan mayaan maaragtay maxa axbad ma qaadayaan
ان مارجتي وحاجرت مارجتي ان دكتور بوليو سؤالنا ان دكتور بوليو وحن كويدينيا ارينتاس ان هدي الله دحاي اسكرتو ايمانيان او عيالك الالينيا سيكيورتيغا ما لو اوغول يحي براها اني قادان كو امارت لوغو اوغان لها حبضه ماركتي سيدي ماركتي برت سو قبطو مدي برت سو قبطو ان ميلهاس مسنا بر لا لا بر قف او ودو ماركتي شيغتو ان مشاس ان مل اديغا محاد كدي لهيد او دريم هذا ما ايغا سين لهيد امارت اريمهان مسال نورتا ان ماركتي دت كان اي ماركتي سميان وح ماركتي دولت اي قبطو ان تكنولوجيا فرا بدن ايا جيرو او ماركتي لربا ان ماركتي لوغو اوغي لوغو اوغادو ارينتاس ان ماركتي لوغو اوغي سيو ان ماركتي ارينتاس ان ماركتي ارينتان اد واحد اركيسا ان ماركتي انجيجمنت يا ماركتي لو انفورسمنت كا حدي ان ماركتي اسكوميل اي كو ايمادان محادي علاهيت community group aya jira maaragtay oo sideed maaragtay do walidinta iyo askarta la rabo in maaragtay ay yeeshaan xariirkaas en meshasna maaragtay arimahan wan ka wada hadalnay markii hore en process kan wan ka soo wada hadalnay hadii aad ogeyd horta markii ugu dambeysay fadhigeena waxaan ka sheekaysanay arimahaas en waxaan dhahay safety measures ka waala fiirinaya arinta maareeyta sida lagu xalin laha hadii lagu xalin laha hadal waa lagu xaliyaa imkan chief mood kuma santay dr polio and swala ya guudinaa wo disciplines maxaa waay ee maareeyta sso maxaa maareeyta iskuulka keenayo hadii ay dhacdo ee maareeyta hadii askarta security ga hadii ay maareeyta qof ay ku react gareeyaan haddii la fiiriyo maareynta intervention handbook buug la yiraa meeshaas waxaa jiraan dad oo maareynta ka shaqeeyaan waa kuwan hadda meesha ay ku qoran yihiin meeshaas maareynta safety measures ka la qaadanaya ku duwan ay ku qoran tahay haddaan ka hadalno discipline waxaan ka hadlaynaa laakiin sida maareynta disruption of class classka maareynta in la disrupt gareeyo and dress code ayaa iska jiro maartay laga hadli karo ciyaalka sida ay u soo xiranayaan waxa jira arimo fada badan oo maartay and maartay oo ugu weyn oo maartay ayagna ay ka cabsanaayaan waxa jiraan maartay sida violation fada badan ayaa jiraan oo maartay SSPH na maartay ayaga ay ka hadli karaan chatka haddii fiiriso waxay ku qoran tahay maartay and ciyaalku waxaas waxaa la rabaa maaragtay inay arkaan en maaragtay discipline waxaan ka hadlaynaa inay noqoto en maaragtay fraction ku weyn oo maaragtay hadalku la isku qaadan karo inay taab tahay waxaa la rabaa marka SSPH arimahan dhan inay maaragtay maskaxda ay ku haystaan oo golashaan ayaga laga helo ayaga sida ay ugu maadaan Dr. Polio en maaragtay Dr. Polio adigii maaragtay ayaan ku weydinayaa hadii SSO ay dhacdo arin maaragtay ayagu hayaan iskuul kala maaragtay ay dib ka dhacdo maxay maaragtay ku xalli karaan marka hadii aan ka farxiyo arintaas waxaad ogaanaysaa SSO maaragtay hal meel gelin inaysan ku koobnayn qof walba maaragtay oo SSO ka shaqeynayo waxaad ogaataa meel walbo oo maaragtay annaga noo dhow ayaginay joogaan ogolaashaa haddii ay bixinayaan hata iskuulka hadduu wax ka dhaco SSO-da inay iskala qaybinayaan soddon department ayay maaragtay ayagana maaragtay ka kooban yihiin meelahaas maaragtay inay ku kala bixinayaan hadii jaadka meesha lasoo saaro haddaa aragto maaragtay school safety officers waxay ka hadlayaan maaragtay ciyaalka maaragtay
ay bixiyaan caawinaad, ogolaansho, isfahan, iyo hadalka in dadka ka maqlaan. Siisadu markaas maada shaqadu way u raqiisaysaa. Waad ku maasan tahay. Mararka qaar way adag tahay. Maarat qof kale inuu hadlayo, maaragtay Dr. Polly waad ku maasan tahay. Maaragtay qof walba inta ku jiro, maaragtay ayaan ku weydinaya. Principal intuu joogo ayaan weydin lahaa. Zoom call intuu ku jiro ayaan weydin lahaa. Dr. Manny Anderson ayaan weydinaya. Continue maaragtay discussion-ka ayaan si rabaa, aan si weydisa rabaa. Maaragtay waad ku mahadsan tahay feedbacks iyo maaragtay su'aalaha la soo weydiiyey. Dean Patterson ayaan maaragtay soo dhaweynaya. Waxay ka socotaa JCTA group oo maaragtay board member waaye, haddana waad ku mahadsan tahay soo dhawaaw maaragtay arrintan. Waxay ahayd arrin oo maaragtay waqti nagu qaadatay. Waan salaamay. Su'aasheedu waxa weeyaan, sidee baa leedihi karaa screening-kaas SSO ay ku marayaan? Hiring miyaad ka hadlaysaa? Shaqada sida lagu helo? Chief Perkins, adiga ayaan kuu soo diray. Midaas waxay ka mid tahay policy-ga annaga aan leenahay oo maaragtay haddana aan ka shaqaynayno. Mashaqadii la siinayaa screening ay marayaan ayaad ka weydiinaysaan. Markaas waxaad ogaanaysaan halkan in maaragtay in aysan sahlanayn arrimahan. Maaragtay shaqada la siinayo, qof shaqo la siinayo oo shaqadan u qalminna maaragtay halkan nooguma jiriyo. Qof walba waxaa la fiirinayaa maaragtay haddii uu leeyahay qofkaas wixii maaragtay loogu baahanahay in uu maaragtay qof laga helo shaqada markii la qorayo. Ugu yaraan waxaa la dhihi karaa ciyaalka, kuwa wax baranayaan, haddii screening ayagaba maaragtay maanta mari la dhihi lahaa dadkaasi, maaragtay dad unbay dooran lahaa. Haddii maaragtay haddii aan wax ku dari lahaa arrintaas, waxaan dhihi lahaa qualifications loo baahan ayaa jiro, screening process sidii sibo. Maaragtay dadka maaragtay waxaa jiraan dad oo maaragtay rabaan in ciyaalka inay isfahmaan, waxayna jiraan dad qeer oo maaragtay rabaan in maaragtay waqti ay ku dhaafiyaan arrimahan. Screening-kan dartiis ayaa background-na markaan fiirino, reference-na markaan fiirino, arrimahan camal maaragtay markay maaragtay ciyaalka la sheekaysanayaan. Waad ku mahadsan tihiin. Si Foster ayaan hadda maaragtay kugu soo laabanaynaa. Miss Foster, representative IAF ayay ka socotaa. Questions iyo feedback ku soo dhawo. Waad ku mahadsan tahay maat, waan ku dhowahay. Maaragtay waxaan rabaa maaragtay inaad ii sheegto maaragtay certification-ka loo baahan inay isku mid yihiin. Chief Perkins ayaa maaragtay ka jawaabaya, administration-ka ma ogolaanayaan maaragtay law enforcement-ka meesha joogaan in maaragtay xooggooda ay isticmaalaan maya. Waxaa la maaragtay tixraac lagu sameynayay maaragtay iskuulaadka qeyr qabaan in maaragtay lagu daydo. Waad ku mahadsan tahay. Principal Adele, waad ku mahadsan tahay soo dhow. Newburgh Middle School ayaa naga soo raacday. Principal weyaan. Feedback misna su'aal waxaad qabto na weydi. Thank you Matt, waad ku mahadsan tahay maadaama aad isoo dhaweysay. Shoutout kan inaan kasoo qaybgalo. Maaragtay plank waan ku raacsanahay. Su'aasheedu waxa weeyaan, haddii screening process-ka laga hadlo, haddii maaragtay aan dhaho waa loo baahan yahay maaragtay safety inuu noqdo mid saxan, qof walba baalkan ku jiro wuxuu rumaad haddii la ogi JCPS maaragtay dadka joogan ku diinaya isku mid aheen. Town hall form-kan hadaad fiiriso process-kan one stage or another, wixii maaragtay stage-kan misna stage-ka kale oo maaragtay loo gudbi doono
Haddai en student kumarite sidodobo middle school hata ma ahan Petersburg community idil en new bagaya tahay en new bagaya nahay en armin kumarite had school ku joogan ma ayag hadii ay maanta la dhaho interview report ka soo bixiya oo administration safety ga ka soo baxay en shaqada darted en en meeshaas relationship ayaa lol raba soo maahan en Dr. Polio ayaa ka jawaabaya. Nicole, waad ku mahadsan tahay. Haddii shaqadii maaragtay aad ka soo daashay waan la soconaa. Su'aasha maaragtay waxaan kaga jawaabayaa, waxaad ogaataa danrin la'aan shaqo maaragtay bilaadan inuusan qabo karin. Bilaadan sidiisiba hata haduu yahay qof ugu adeeg maaragtay adduunkan waa inuu maaragtay danrin leeyahay. Sidiisiba maaragtay waxaa joogaan dad maaragtay la rabo in positionka la siiyo approved list ayaan soo bixinaynaa oo schoolkaas hadkaas site-based council iyo maaragtay principal ayaa maaragtay shaqada maaragtay siinayaan meel anaga hadda district ahaan maaragtay aan kasoo maaragtay monitor gareyno intentionyaal fara badan ayaa jira maaragtay anaga aan qabno oo la rabo waqti walba in aan raacno. Sideenaba bilaadan ayaanu nahay shaqadana maaragtay kidikiligee ma qaban karno school culture maaragtay inigaa leedihiin ayaa nii wanaagsan PDA teacher haddaa u baahantihiin administrator haddaad maaragtay ugu baahantihiin communitygaas waa isku mid. Waad ku mahadsan tahay Dr. Polio Principal Adele soo dhawada Chief Murphy adigaan had kugu soo diraya text line wax group ka aan fiirino su'aalo badan ay arkaysaan oo maaragtay community ka imanayaan administrators ay weydinayaan su'aashada oo maaragtay participants kuna ku laaban doonaan oo maaragtay round of questioning aan kusoo laabanayn. Dr. Polio, direct this to you, maat adigaan kugu soo celinayaa middle school iyo high school haddii maxaan meeshaas u diidanahay in maaragtay district askar badan lagu soo diro maya askar badan maaragtay waa lagu soo dari lahaa arintaas ilaa 15 maaragtay ilaa 20 maaragtay ilaa 20 cusub in lagu soo daro maaragtay ma sahlano laakiinse waxaa la rabaa dadkaas in ay noqdaan askariin oo maaragtay askar iskuulka ilaali karaan ciyaalkana maaragtay ku fiican maaragtay xiriirkoodana maaragtay fiican yahay ayaa la rabaa meeshaas in la keeno maxaa yeelay workforce-ka ma ogolaanayaan askarta in liiskaaga soo diro oo maaragtay la keeno oo lagu dhaho imaada iskuulkana ilaaliya oo iska ogolaanayaan askar noocaasna lama arkayo. Waxaa la rabaa maaragtay in wax la fahansiiyo, ayagii wax la baro, ciyaalkii maaragtay loo sheego fiicnida maaragtay markay dhib arkaan ay la xajoodaan maaragtay askarta markuu dhib dareemana maaragtay waxaa la xajooda wiilka misna ciyaalka community-ga maaragtay maadaama hadal ka soo qaadano wallaahi waa wax aad iyo aad u fiican oo maaragtay anagana aan ku faraxsannahay maaragtay waxaa la rabaa in maaragtay safety administrator-ka iskuulka joogo asaguna maaragtay relationship ciyaalka ay leeyihiin inuu adkeeyo SSO-du maaragtay iskuulna maaragtay gaabinaad inay u bixiyaan. Dr. Polly waad ku mahadsan tahay adigu maan ku weydinaya haddana maaragtay adigaan rabo maaragtay inaad soo jeedid shaqada dadka maaragtay qabanayaan waxaan rabaa meeshaan inaad wax yar aad kasii hadasho proposal-kan markaas haddii aan kusoo darayo horta ma sahlano horta arrintaas waxaad ogaataan qof walbo halkaa joogo oo iskuulka ka mid ah ma ay kula tahay qof walbo in ogolaanaya shaqada sida u tahay inuu qabto maya state of Kentucky haddaa fiiriso 600 oo iskuul ugu yaraan SO la-aan ilaa maantadan joogaan ayaa jiro. School resource officer haddaad fiiriso 600 oo askar haddana oo joogan state-ka oo maaragtay ugu yaraan waxay ku qaadanaysaa ilaa 150 haddii aan dhahno ani horta fikirkeyga waxay qabtay 150 inay ka fiican tahay 600 oo maaragtay qof arrimahan
أما أرتي أن جعلنا هاي وقت والبو إن سمينو أن أي آه أرين أن مارتي كوكين كارنو أن مارتي ميدل سكول كي إلمنتري سكول كي وح والبو ومارتي هل كاكو في عن أن مارتي أي جيران تشيف باكنز اللي كانت كوكو سو علينا يا أن عدي أي دعضو أرين عاد أدوين لقناحو يا ماركتي باك اب سينايو اس اس او ده ماركتي ديمستريشن كا ماشي اسمرك سيناريو اي كو حرنت هاي مسنا ارنت مش كد عليه كو حرنت هاي ما سهل انه والله ما سهل انه اس اس او اس اس او ده ان ماركتي اي سكاغا سو بخيان خيب وماركتي اي كو سو دران هلكاس او خيبنا ماركتي اي ميل كلا او دران لكن سو حي اود ليين اي ماركتي اسكو قلق بيان مرك غير مرك دي بدعو اسسو ايا ويدنيان دادكاس قف ما يحري كران مسنا اسكرت ايا كو دعوي كران ان ايا او دول مستعمالي كران مسنا ان فكر كود ما يكون درس كران او مش ما دي كران فكر كاسان كمنا مش سينا واحد كدعانا لك يابا اي ماشي اسها فكر كاسوان كمنا ان ارينتاس منا سهلنا وحان ربنا دادكاس ayaguna inay fahmaan arintaas inaysan sahlanayn en anagana waxaan ognahay in maaragtay kwestiyumaha meeshaan su'aaladka la isweydinayo in marnaba unuusan ahayn su'aal adag oo maaragtay sahlan haddana markaas waxaan iska dhigi karnaa ciyaalka misna kuwa waxbaranayaan ayagna maaragtay inay na raacaan markaas waxaan dhigi karnaa ديارة تشيف باكنز سؤال ماركتي ان كوميونتي كان يعكس سؤالني سؤالشان ان دكتور بوليو ان ماركتي كوسو دريا ان دكتور بوليو سو دو ادي كان كويدنيا ادي بورد كا ما يكلو تها ان اي اوغولانيان ان اي فيسيتي كوسو دران او ماركتي والدين تونا مال ديه كرا وي بونكينا ميل في عن ماركتي qarsada ma dhigta maya meeshaas aniga maaragtay ma umaleynayo waxaan umaleynayaa dowladda meeshaas waalidiinta maaragtay inay kala hadleen kulley ilama sahlana mana yara arintaas in maaragtay ay dhacdo weyn maaragtay anna way dhibtaa maaragtay kariyagaas access sidii lagu heli lahaa in maarite in legal handguns maarite xaabada aan maarite loo ogoleyn inay isticmaalaan to middle school maarite ciyaalka akhristaan ayaan marka dareemay inay maarite arrimahaas ay ku wadaan ee maarite marka arrintaas nama sahlanayn waxaad ogaataa hadiin in maarite community issue inay kamid tahay Jefferson iyo boardka in maarite aan xiriir la yeelano city-ga misna agency banaanka socdo in maarita aan isku imaano arintaas maarita sidaan advice-kana uu iska fiicanahay cadarmaas in lagu hadlo haye Dr. Paul waad kuma santahay Dr. Matt Anderson ayaan ku laabanaya Nicole iyo maarita dadka online-ka ah inuu ku laabto arintaas ka hadlo Rune waad kuma santahay نيكول امارك جي سؤال اياد لهيت سؤال شاد محي هيت كوستشن ايان قبي وحان قبي امارك جي ان يا اوحل سارن اي سي سودا يي امارك جي عدي اي غلط قالان يا او دعوي كرنا او مرو اللي بابورت كولي مسحنانا يعني ان security investments maarita anaga hadda aan qabno adii aan dhahno marka Dr. Pin ayaan u dhiibeyna en waxa jiraan maaragtay qof maarita meel walba waxay leeyihiin okay igu yaraan department walba waxay leeyihiin qof maarita ku daacweeyaan shaqada khair maarita qof markii la qorayo misna qof markii loo helayo waxa jira maarita wax la yiraa interview qof u maraya interview in umarayo dadkaas head bay leeyihiin head call ayaan lagu daacweynayaa had kuma santahay
ريمايندر ان ريبورت كمارتي سيدي مارتي البرينسيبال كعمل سكول كاي يقول دعوة ين سمان rest of the and marites members ka kala marite kaso wacda e marite halkan in halla hadii aad hal qabtaan Marian waad ku maasan tahay maadaama waxaad ku soo laabatay swash ma su'aal ma ahani in comment ay rabin ku darsado comment ka ku darsanay waxa weeyaan iniga ku digiin waad ku maasan tihiin wallahi boqolkiiba boqol arintan laantiin ma aana samayn lahayn maarata inig oo nala joogo ayaa maarata qayb ugu dhigna weyn oo aan ku samaysano maarata mana sahalna wallahi hadda halkaasna beenna looguma sheegi karo truk maarata arintaas ayaa aniguna maarata okay waxaa jira arrimo qeyr oo maarata xabad quseeyaan maarata ma sahlana laakiin si askarta haddii ay meesha joogaan oo maaragtay gun fight markuu dhaco maaragtay meeshaas ayaguna maaragtay ay fadhiisi karaan oo maaragtay inaga xamili karaan wallahi waa arrin fiican waad ku maasantahay waad ku maasantahay temra soo dhowow temra adiga ayaa maaragtay umalaynaya su'aal inaad qabto su'aashaydu waxaa weeye sideen ku tragri karnaa disciplinary action sidi maaragtay dadka edeb la siiyo iyo arrimahaas maarata sidaan ku heli lahayn marka sida maarata sidaad ku soo qaban lahaydeen ma rais baa la isticmaal lahaa maxaad ku chief mo ayaan maarata halkan kusoo dhoweynaya chief mo soo dhowow halkaan nagu seexanina waxaa jirnaa maaragta meeshas fara badan aan qaadanay skuulyaal khayr maaragtay dadka maaragt expertise dadka joogaan a jiraan oo maaragtay waxaan khibradooda leh dadkaas camal ayaa maaragtay joogaan haa oo maaragt arrimahan waxa saaran waxaa joogaan sida maaragtay dad oo aniga bishibo maaragtay isoo bixiyaan mase isoo diraan warbixina oo maaragtay arrintaana maaragtay wax ka sheegaan maaragtay waxaana support gareynaa skuulyaal oo support u baahan chief mod ku maasan tahay drinking answer maaragtay daabicadaas maaragtay waa lalaha doonaa sidii maaragtay lagu soo qaban lahaa we will continue to track that ayuu leeyahay ninka kani hadda waad maqlaysaan wuxuu leeyahay waxaa jira wax arrimo fara badan maaragtay lagu soo koobi karo arrintaas ma ahan arrin sahlan oona maaragtay degdeg lagu samira miss foster ayaan soo dhoweynayaa gacan taaganaysa ayaan u jeedaa waxaan leenahay house girls oo joogaan meelahaas oo maaragtay ayaguna dadka caawiyaan process yar fara badan oo maaragtay county boardka ka socdaa jiro marka waxaan rabaa inaan fiirino bills oo maaragtay u quseeyaan house girls oo maaragtay halkaa joogaan waxaa jiro maaragtay local legislators maaragtay inaan la sheekaysanay maaragta feedback ayaana kasoo helnay December markay ahayd bish fara badan ayaan helnay maaragta legislators localka ah ayaan maaragta SSO iyo maaragta city administrator ayaan fara badan kasoo helnay feedbackkaas they told us maaragta waxayna dhaheen dhaqsi maaragta inaan arrimahan ku dhamaysan ayaan rabi lahayn sifaad anaguna maaragta aan u bilaawno shaqadeena hawshooda waxay ku xiran tahay hawsheena oo dhammaato maaragtay qof ayaa maaragtay ina ku haya maaragtay waa laga sheegi doonaa insha allah markay waqtigeedu imaato dr bulad ku maasan tahay haye comments kala miya jiro mi su'aal kala maaragtay nicole iyo dadkeeda maaragtay yaa u baahan chance ko in la siiyo waynala joogtaa wili still Mr. Brooks adiga u yar halkan waan ku faraxsanahay sida maaragtay studentka ee maaragtay relationshipka maaragtay anaguna maaragtay haddii dareemeen laga hadlo wallahi waa ku maasantiin macalin ayaad macalinka halka faraxsi
بمشي كرو ما أنا مقهو فيفري تيشا تيشا كنت بيسي مني مستر بروكس أسكو مسنتاي وكفر حسن هاي مادام ما ركتي مستر بروكس واتكو ما سنت هاي مادام انا لو جوكتو وابيل يير او دا يير او 7th grade اه ما ركتي نلا جوكو مركا مسح لنا ان ما ركتي عيال كان عمل ما ركتي ان واكو ما سنت هاي ان ما ركتي الشغل انا ديجا يخصيصا ان ما ركتي سولا يير ايان قبا هلقا كسو قادو ديسكيشن ونكسني هاي الو فرحسن هاي ان هل سؤال ان هلني محاوي سيدين كو اوغانينا اي ماركتي قيبت ماركتي تشالنجز كماركتي او اي شغل اوغو سينا كهليناي تشالنجز كماركتي قداه مش لديق لها اي الرب ماركتي تدبع عصب اي لكيني ماركتي انتي لغو كال ديق دونا انتي لغو كال ديق دونا ان مدas انيق ماركتي شن التمن أسكر أيا ماركتي إن أيا ستاف كوكو هنا شن التمن كلا عصب أيا الربا إن ماركتي أيك إن ماركتي أيك أي صور ديجان شن التمن أسكر كلا أو ماركتي أريمهان نو قادنا دكتور بوليت كم أصلاً ده سواشن إن ماركتي وحويان إن لاين كلاسوب جلي حدي and offices laga hadlo ee maarite maxaad ka dhihi kartaa ee mis fasan oo ka hadashay arrintan wax yar ee expansion ayaa laga rabaa hadii hadda in maarite office station school kalaa ma yeli karmiya maxay yeli waxa la rabaa ayag in baarite banaanka loogu yeelo laakiin school ku dhow ee ayag inay habadu wataan school dhex socodna khatar weeyaan امار دكتور بوليو ايال ربا انو كهالو مداس وكر اي نغو علني سواح مكرو كسو شيكي سني اسي سود امارت اساين تو افري سكول سكولو لبو مارت اسي سود مارت ان لغو قرو ان ريليشنشيب والبو او مارت لب يول جريو سكول كا برينسيبول ايا مارت او حل سارن اريماس سيدو مارت كدقي لها ان وحوكو فاهمي وحاد اوغات اسي سو regular basis waxaad maartay inay soo xadirayaan askarta sidoodaba xabada looma ogolo inay qaadaan xabada maartay oo maqaasinkooda buuxdo ee waa in ay maartay ever ka dhigaan laakiin se ay maartay markaas security u baahan yum baa la keenaya laakiin banaanka ayaa la dejinaya community members khadka ku jireen waa ku maasantihiin aadli aad su-aash iyo jawaabta waad ku maasantaa sidaad ugu soo bixisin Dr. Anderson Chief Moore and Chief maarata Parkins waad ku maasantihiin ee maarata conversation fara badan ayaa fiicneen ee maaragtay waqti walba markaan hala maaragtay ayaa dhacdo final recommendation ayaa halkaa kusoo dhaco haddii sidaad dhegeysateen and hadii ay jirto arwaan la sheegto jefferson.com ayaa aadi kartaa maarte link keenna waxa jiraan email keen ayaa jira oo maaragtay gcpstownhall ayaa jira maarte @gmail.com wax walba aad maarte soo dirtaan maarte gmail email keen aad nagu soo dirtaa gcpstownhall mrt@gmail.com aad ku soo diri kartaan sms aad soo qori kartaa text aad nagu soo qori kartaan waan ni dhegeysanaynaa waqti walbo jawaabtin la bixiyo diyaar ayaanu nahay wax walba maaragtay oo aan sahlanayn ayaan sameynaynaa Dr. Polio maaragtay ayaan kusoo xirayaa Dr. Polio wuxuu leeyahay waad ku maasantihin qof walba maaragtay ku jiro parent walbo qayb qaatay maaragtay maaragtay wiigan soo socda ayaan u malaynaynaa maaragtay arrinta inaan soo afjarayno insha allah biidni illahi alkariim waxaan leenahay hadda arrintan wallahi waqti inagu qaadatay recommendationkiina waan kusoo dareynaa waad ku maasantihiin waad ku maasantihiin.